warbixino cusub ayaa maalmahan ka soo baxaya warbaahinta bariga dhexe iyo kuwa Afrika iyo qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga kuwaas oo si weyn u kiciyay dood ku saabsan suurtagalnimada in isku tagga Imaaraadka Carabta ay noqoto dalka ugu horeeya ee Carbeed ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Inkastoo aanu jirin weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka, haddana wararka isa soo taraya ayaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee xiriirka sii xoogaysanaya ee Abu Dhabi iyo Hargeysa ayaa noqday arrin si weyn looga hadlayo gudaha geeska Afrika iyo guud ahaanba bariga dhexe. Tan iyo sanadkii 1991 markii ay Soomaaliland dib ula soo noqotay madax-bannaanideeda kadib burburkii dowladda Soomaaliya, waxay si joogto ah u raadinaysay aqoonsi caalami ah. Muddo ku siman 35 sano Soomaaliland waxay dhisatay dowlad shaqaynaysa nidaam doorashooyin, ciidamo amni, lacag u gaar ah iyo hay'ado dowladeed oo madax bannaan. Inkastoo aanay weli helin aqoonsi rasmi oo caalami ah, haddana waxaa xiriir dhow ay la leedahay dalal iyo shirkado waaweyn oo dunida ah. Sanadihii ugu dambeeyay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa noqotay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliland dhinacyada ganacsiga, dekedaha, amniga iyo maalgashiga. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Dubai ayaa maalgashi ballaaran ku samaysay dekedda Berbera, mashruuc loo arko mid si weyn u beddelaya istaraatiijiyadda ganacsiga badda cas. Warbaahinta caalamiga ah ayaa si joogto ah uga hadlayay muhiimadda dekedda Berbera iyo doorka Imaaraadka Carabta ee geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Almanaza ayaa sheegtay in xiriirka Soomaaliland iyo isku tagga Imaaraadka Carabta uu galay marxalad cusub oo ka soo baxayaan calaamado diblomaasiyadeed oo aan hore loo arag. Maalmihii ugu dambeeyay, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta gobolka si weyn loogu faafinayay warar sheegaya in isku tagga Imaaraadka Carabta si aamusan u aqbashay baasaboorka Soomaaliland, iyadoo warbaahinta The Media Line oo laga leeyahay dalka Mareykankuna ay qortay in dadka wata baasaboorka Soomaaliland ay heleen fududayn dhinaca fiisaha ah, halka dadka wata baasaboorka Soomaaliyana ay la kulmeen xayiraado cusub. Warbixintan ayaa dhalisay dood weyn oo ku saabsan in isku tagga Imaaraadka Carabta qaaday tallaabooyin u dhow aqoonsi aan weli si rasmi ah loo shaacin. Dhanka kale, warbaahinta gobolka iyo qaar ka mid ah dadka saamaynta leh Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga hadlayay 48 saacadood u dambeeyay muhiimadda iyo isbeddelka weyn ee ka socda geeska Afrika. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in dagaalka bariga dhexe iyo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo cabsida amni ee badda cas ay beddeleen qorshihii istaraatiijiyadeed ee dalalka khaliijka. taasina waxay Soomaaliland ka dhigaysaa meel muhiim u ah amniga, marinada ganacsiga, dhaqdhaqaaqa shidaalka iyo loolanka quwadaha gobolka. Dekedda Berbera maanta waxaa loo arkaa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee mustaqbalka ganacsiga geeska Afrika. Khubarada siyaasaddu waxay tilmaamayaan dhowr sababood. Berbera oo noqotay xarun ganacsi, dekedda Berbera waxay si weyn ugu tartamaysaa dekedaha kale ee gobolka. Badda cas iyo amniga. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxay doonayaan inay ilaaliyaan marinada muhiimka ah u ah ganacsiga dunida. Saamaynta siyaasadeed Abu Dhabi waxay sii ballaarinaysaa saamaynteeda geeska Afrika. Xasiloonida Soomaaliland oo muddo dheer waxay ahayd meel amni ah oo ka xasiloon dalal badan oo ku yaala gobolka geeska Afrika. Ilaa hadda ma jiro bayaan rasmi oo ka soo baxay isku tagga Imaaraadka Carabta, lamana shaacin aqoonsi sharci ah, mana jirto warqad diblomaasiyadeed oo la xaqiijin karo. Laakiin warbaahinta gobolka, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed, heshiisyada maalgashi iyo aqbalidda dokumentiyada Soomaaliland ayaa dadka badankii ku dhalinaysa shaki ah xiriirka labada dhinac uu marayo heer cusub. Warbaahinta qaar xitaa waxay isticmaalayaan erayo ay ka mid yihiin aqoonsiga aamusan, iyagoo ku tilmaamayana in isku tagga Imaaraadka Carabta si tartiib ah u dhisayo xiriir u eg mid dowladeed. Haddii isku tagga Imaaraadka Carabta uu si rasmi ah u aqoonsado Soomaaliland, waxay noqon kartaa dhacdadii ugu weyneed ee geeska Afrika muddo 10 sano ah, waxayna dhiirigelin kartaa dalal kale. Saamaynta arrintaasi waxay gaari kartaa geeska Afrika, badda cas, bariga dhexe iyo xiriirka Soomaaliya iyo khaliijka. Sidoo kale waxaa la filayaa maalgashi cusub, xiriir diblomaasiyadeed, tartan siyaasadeed oo sii xoogaysta. Wararka hadda socda weli si rasmi ah looma xaqiijin karo, balse hal shay ayaa muuqda. Soomaaliland maanta waxay noqotay meel istaraatiiji oo si weyn uga dhex muuqata siyaasadda cusub ee geeska Afrika iyo bariga dhexe. Xiriirka sii xoogaysanaya u dhaxeeya Imaaraadka iyo Soomaaliland ayaa noqday arrin indhaha caalamka soo jiitay. Bilaha soo socda ayaa laga yaabaa inay go'aamiyaan in wararka ay noqdaan qaar xaqiiqo siyaasadeed ah ama inay ku soo ekaadaan saadaal iyo falanqayn diblomaasiyadeed.